bankiga aduunka ayaa sheegay inuu ansixiyey lacag dhan toddobaatan milyan oo lagu horumarinayo adeegyada biyo joogta beeraha iyo deegaanka ee bulshooyinka reer miyiga ah ee ku nool dhulka qallalan ee soomaaliya mashruuca biyaha miyiga soomaaliya oo loo yaqaan barwaaqo laguna dhisayo mashruuca biyoole ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo soomaaliya ay wajahayso abaaro aan horey loo arag islamarkaana ay kasii dareyso cunno yaridaah ka jirta qeybo kamid ah dalka gental regi oo bangiga adduunka u qaabilsan biyo bixinta ayaa sheegtay in mashruuca barwaaqa uu isku dari doono la qabsiga isbedelka cimilada iyo tallaabooyinka lagu yaraynayo isla markaana uu taageerayo xoojinta maareynta khayraadka dabiiciga ah tani waxaa ka mid ah kaydinta biyaha ilaalinta cidda dhireynta iyo dib u soo celinta seeraha beeraha biyaha kasoo burqan iyo si tartiib tartiib ah oo looga dhigo dhul cagaaran ayay tirirei bangiga adduunka ayaa sheegay in mashruucan lagu ballaarin doono adeegyada somalilan puntland galmudug iyo koonfur galbeed iyadoo lagu kordhin doono laba dowlad goboleed oo dheeri ah oo kale ah hirshabeelle iyo jubbaland kuwaas oo mashruuca diiradda lagu saari doono deegaanada ka fog fatahaadaha ee webiyada shabeelle iyo jubba bangiga adduunka ayaa sheegay in mashruucani uu biyo siin doono shan boqol oo qof oo u dhigantaa ku dhowaad shan iyo toban boqolkiiba dadka reermihiga ah kuwaas oo hadda hela adeegyo kooban iyo biyo aan nadiif ahayn christin oo ah agaasimaha bangiga adduunka ee soomaaliya ayaa sheegtay in mashruuca barwaaqa uu ka taageerayo bulshada si e ay u dhistaan adkeysi iyo la qabsi isbedelka cimilada iyadooo la hormarinayo helitaanka kheyraadka biyaha ee dhulka qalalan bangiga adduunka ayaa sheegay in caqabadaha deegaanka oo ay ugu sii dartay isbedelka cimilada sanadihii lasoo dhaafay ay u horseeday xaalufinta in ka badan rubac kamid ah dhulka soomaaliya taas oo ay weheliso xuluufka ama xaalufka iyo luminta ciidda oo halis gelisay habnoololeedkii reer miyiga